wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriira meelmarinta sharciga 252 ee afuraha dalka lagu soo waco marka waddamada dibadda laga soo wacayo ama furaha dalku uu leeyahay oo isticmaalaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee hadda ka howlgala dalka Soomaaliya. Waxana uu sheegay in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo sita kaararka markaasi ay ku diiwaangashan yihiin furaha 252 la ogaan doono cidda ay tahay si loola socdo ammaanka, buu yiri. Waxana wasiirka sidoo kale uu ka hadlay in aanu jiri doonin tartan markaasi aanu ku salaysnayn sharciga Islaamka ama tartan aan xalaal lahayn oo ay wada galaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka shaqeeya. Waxana sidoo kale uu sheegay sharcigani inuu diidayo bataatanba in shirkad si gaar ah u haysato isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Waa kan injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ka hadlaya arrimahaasi xilli uu la hadlayay qaar ka mid a saxafiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka su-aashu waxay tahay sharcigan muxuu ka dhigan yahay marka, waa maxay faa'iidadiisa? Sharcigan waa sharci nidaaminaya, hagaya, maamulayo dhammaan isgaarsiinta dalka inta xuduudida Soomaaliya loo yaqaan. Sharcigan wuxuu abuurayaa hay-adda liya hay-adda isgaarsiinta qaranka, hay-addaas oo maarayn doonto, maamuli doonto dhammaan mawjadaha hirirka iyo isgaarsiinta dalka uu leeyahay marka laga reebo kuwa ciidamada iyo kuwa ammaanka. Sharcigan wuxuu ka dhigan yahay inaan ka kaaftoonno baryadii faraha badneed, sababtoo waxaan ognahay haddaynu rabno ciidamadeenna, shaqaalaheenna inaan mushaar siino, haddaynu rabno adeegii bulshada inaan wax ka qabanno, oo waxbarashadii, shaqo abuuriddii, dhammaan in waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Dadka dibadda markay mucaawarada ay noo soo diraan, waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadkooda ay ka soo qaadeen, wax naga siiyaan. Annagana caalamku markay intoona waxaynu ahmaa dadkiina cashuur qaadataan, sektorka ama qaybaha ugu badan ee cashuurta ka soo xaroo kartana waa isgaarsiinta. Isgaarsiintana waxaa naga hortagnaa keliya in sharci loo helo. Sharcigan marka wuxuu ka dhigan yahay in dakhligii gudaha kor loo qaado, si mugleh kor loogu qaado. Taas wuxuu ka dhigan yahay marka inaan dhiibi doonno ee noo fududaa doonta dhammaan mushaaraadkii iyo waxyaabihii kale adeegii bulshada ee dowladda inay u qabatay ahayd. Sharcigan wuxuu kaloo ka dhigan yahay amniga inuu wax ka qabto. Wuxuu rajis garaynayaa dhammaan simkaarada wixii hore loo bixiyey iyo waxa la bixi doono waa waajib, waana qasab, waa sharci in la diiwaan geliyo. Waxaad ogtihiin maalin kasta marka wax la qarxinayo simkaar ama telefoon ayaa lagu qarxiyaa, haddana ma naqaan cidda iskale. Hay-adaha amniga waxaa u fududaan doona inay soo helaan cidda iskale ahayd mas-uuliyaddeeda ee qaado. Sharcigan wuxuu kaloo aada wax ugu qabanayaa dhinaca daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo shacbiga isticmaalay oo hadda aan wax xuquuq aan lahayn. Wuxuu siinayaa kow in qadadka laysku furo oo hal simkaar ama hal telefoon shirkado dhan aad ku wici kartaan. Wuxuu sharcigan u damaanad qaadayaa macaamiisha in lacagta aad dhiibaysaan iyo adeega ladiin qabanayo mid isku jaanguwaan oo isu dheeli tiran inuu noqdo, oo hadda qofka uusan ogeyn ama internet ha noqdo ama telefoon waxa aad ku shubatay iyo waxa lagu siiyey inay isla-egin in kale cid aad ugu dacwootana ma jirto. Marka sharcigan wuxuu damaanad qaadayaa in macaamiisha ay helaan adeeg tayo leh, laysku hadlayn karo, lana awoodi karo. Sharcigan wuxuu kaloo wax ka qabanayaa inuu la dagaalamo monopoliga ama shirkad keliya ama koox keliya inuu wixii dhan ay wada haajirto. Sharcigan wuxuu ilaalinayaa shirkadaheena madaniga ee soo dadaalay oo runtii abaal nagu leh in maaragtay qadarina nagu leh oo muddo badan dalkan wax ka soo qabtay, in laga ilaaliyo tartan aan xalaal ahayn, laakiin tartanku waa furan yahay, maalgashigana waa furan yahay. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, injineer Canshuur, ayaa waxa uu ka jeediyay barnaamijka maqal dadka oo ah barnaamij ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre uu ku soo horfariisinayo golihiisa wasiirada ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina su-aalo toosa ay ku weydiinayaan warbaahinta Soomaaliyeed. Cabdishakuur Shaashaa, Raadiyo, Telefishinka City, Jowhar.